socdaal kiisa madoon muddadii koobneed ee uu xafiiska joogay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble waxa uu wada isugu geeyay xaqiijinta qodobo muhiim ah oo doorashada amniga dib u heshiisiintii adeegyada bulshada ugu muhiimsan yihiin si uu xuquuqaha ugu noqdo arrimaha hortabinta leh una dhageysto bulshada ayuu ra'iisul wasaaruhu galay safarro uu ku marayo dowlad goboleedyada dalka safarkaas lugtiisii koowaad ayuu 22-kii Noofeembar ku gaaray Koonfur Galbeed Soomaaliya 4 cisho uu ku sugnaa Baydhabo waxa uu kulamo la qaatay maamulka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo uu kala hadlay arrimaha amniga doorashooyinka nabadaynta la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta adeegyada bulshada waxa uu furay mashaariic waxtar leh oo dowladdu ka hirgelisay Koonfur Galbeed sida xarumo waxbarasho caafimaad iyo ceel biyoodyo isagoo dhagax dhigay mashaariic hor leh oo bulshadu si weyn uga faa'iideysan doonto sida isbitaalka xaafadda Barwaaqo xarunta xanaanada caruurta macadka barashada diinta xarumo wasaaradeed iyo adeegyo kale oo muhiim ah waxa uu booqday oo hoosha qaranka ay u hayaan ku dhiirigeliyay ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira nabadgelyada dalkan cid aan idinka ahayn uma maqno cid aan idinka ahayn ma difaaciiso cid aan idinka ahayn front ama ma joogto xuduudaha shacabka Soomaaliyeed geesinimadiina awoodiina muruqiina ayuu ku seexdaa wayna idin ogihiin sharafta aad leedihiin iyo karaamada oo ah inaad cadawga ka difaacdaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo shacabka reer Koonfur Galbeed gaar ahaan magaalada Baydhabo ciidanka jooga igaarkiisana waxaan leeyahay hambalyo iyo kuwa bannaanka kale jiro waa ku faraxsanahay sida geesinimada leh oo aad u difaacaysaan dalkiina walaalayaal rag iyo dumar waxaan idin leeyahay hambalyo qalbigeenna waa idinka warhayaa waxa aad dhib iyo u maraysaan qoraxda iyo waa difaaca dalka Soomaaliyeed waa mahadsantihiin ilaahay garabkiina ha galo annagana garabkiina ayaan taaganahay har iyo habeen aad idinku seexanaynaa idinkana nagu seexda aad ayaa u mahadsantihiin bulshada Koonfur Galbeedna waxa uu kula dardaarmay isku duubni iyo inay nabadda ka shaqeeyaan dardaarinkaygu waa in aad sii xoojisaan iskaashigiinna nabadgelyada ka shaqeysaan la dagaalantaan nabaddiidka argagixisada ah maamulkiinana la shaqeysaan oo aad garab siisaan halkudhegaygu waa hadal yar iyo howl badan idinkana ku dadaala ammaanka iyo xasiloonida nabadaannaas la nuuga leh kooyi 11-kii Diseembar ayuu ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble u socdaalay magaalada garoowe xarunta dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland wafdiga ra'iisul wasaaraha waxaa si weyn u soo dhoweeyay madaxda iyo shacabka puntland halkaas oo ay ka bilowdeen wada xaajood iyo kulamo uu injineer roble la yeeshay madaxweynaha puntland mudane siciid cabdullaahi dani iyo madaxweyne ku-xigeenka axmed cilmi karaash kulamadan ayaa lagu falanqeeyay xaaladaha dalka ee xilligan kala guurka wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo sidii hore lagu sii amaqaadi lahaa heshiisadii doorashooyinka laga gaaray waxaan aad uga mahadcelinaynaa ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa howlihii badnaa ay ka qabteen puntland muddadii ay joogeen oo runtii wasiiradii la socday ee dhammaan wasaaradihii ee dhiggooda halka joogay wada shaqooyinkii hore ay wada wadeen iyo shaqooyin cusub oo runtii ay isla qorsheeyeen sida u socon lahayd ka wada qabtay fursad badanna aan u helnay inaan xaaladda waddanka iyo waddanka siduu yahay iska wareysanno ra'iisul wasaaraha ayaa intii uu joogay magaalada garoowe u kuurgelayay arrimaha u baahan in deegaanada puntland gacan laga siiyo sida dhaqaalaha bulshada iyo horumarka dhinacyadaasi laga sameeyey isagoo kulamo la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan kuwaasoo la isku dhaafsaday talooyin waxtar u leh dalka iyo sidii odayaasha iyo bulshada rayidka u qaadan lahaayeen doorka kaga aadan horumarka iyo dib u heshiisiinta dalka kulankan wuxuu ahaa kulan bulshada rayidka ee puntland ee la kulantay ra'iisul wasaaraha kulan aad u qiimo badan qalbi furan si fiican oo noogu waramay annaguna dareenkan qabna oo xilliga doorashada soomaaliya iyo walaaca haya bulshada rayidka ahayd si fiican soo afgaranay waxaana soo ujeedinay talooyinkeena
ku aadan waxyaabaha la isku hayo doorashooyinka in xal laga gaaro ra-iisul wasaare inuu ballan waxuu noo qaaday inuu qaybtiisa geysan doono haddana waxa u socda ay tahay inuu xal laga gaaro runta aadan ugu faraxsannahay wuxuu noogu waramay si waafi ah oo aan dhihi karno si aan siyaasadaysnayn ra-iisul wasaaruhu waxa uu la qaatay waqti bulshada garowe isagoo booqday goobaha shacabku ku fiidsadaan iyo ganacsiyada magaalada garowe halkaas oo bulshada ku gacan qaaday si weyna loogu marxabiyey socdaalkii ra-iisul wasaaraha ee puntland oo afar cisho qaatay ayaa ku soo ilaaday natiijooyin gunnigooda yahay horumar iyo iskaashi marka hore waxaan mahad ballaarin u soo jeedinayaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd iyo sharafta lahayd ee uu ii soo jeediyey madaxweyne saciid dani madaxweynaha puntland madaxweyne ku-xigeenka golihiisa wasiirada xildhibaanada aad ayay u mahadsan yihiin waxaan mar labaad iyagana rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shacabka puntland gaar ahaan shacabka ku nool caasimadda garowe oo ah shacab xaqiiqdii meel weyn igaaga yaallo aniga ka ra-iisul wasaare ahaan waa shacab ii muujiyey soo dhoweyn iyo farxad iyo reyrayn aadna ii soo dhoweeyey inta haddaan kaga gudbo mahadcelinta qorshihii aan halkan u imid iyo howlihii aan u imid alxamdulilaah waa laba qaybood ay ka koobnaayeen mid ah howlihii xukuumadda ka waday sida caadiga ahaa iyo xiriiradii ka dhexeeyey dowlad goboleedka puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka ahaa sii xoojintiisa ayaan halkan u imid wax badanna way noo qabsoomeen inta ugu badneedna way noo qabsoomeen haddii ahaan lahayd waxbarashada cadaaladda iyo dastuurka guulo badan oo waaweynna waa ka gaarnay alxamdulilah taasna ilaahay ayaan mahad iska leh waxaana sidoo kale uga mahad celinayaa madaxweyne dani oo kaalin xoog leh ka qaatay sidii howlahaas ay noogu fududaan lahaayeen qorshaha labaadoona imid oo ahaa tii doorashada meel baan isla soo gaarnay waxna waa noo dhiban yihiin waxna bilaabay noo ahaayeen insha allah mar dhowna wixii noo dhinnaa waa dhammaystiraynaa dadkana shacabkana waxaan leeyahay soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka puntland isdejiya qalbigiina kheyr u sheega waa la doogaysan ayaa la dacroobin wax badan ayaana noo dhiman insha allah waddadii dheereedna cagta waa saarnay dhammaan shacabka soomaaliyeed galabnimadii 14-kii diseembar ra-iisul wasaare Roble ayaa ka duulay garowe isagoo gaaray magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha ayaa dhuusamareeb ka dhagax dhigay dhismaha iyo ballaarinta garoonka diyaaradaha ee ugaasnoor waa farxad dhammaanteen waana qaybtii qaybo ka mid ah horumarinta galmudug oo aan ka geysanayno ka dowlad ahaan shacabka reer galmudugna intaa iyo ka badan ayay naga mudan yihiin hadduu ilaahay raalli ka noqdana mashaariic kaloo badanna waa u soo wadnaa insha allah hadduu waqtiga ilaahay uu na siiyo insha allah marka galmudug waxaan leeyahay ganacsatada reer galmudug ee dalka ugu taajirsan waa inay qayb ka qaataan horumarinta galmudug odayaasha dhaqanka dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayuu kulamo gaargaar ah ra-iisul wasaaruhu kula yeeshay magaalada dhuusamareeb isagoo ku booriyey inay isku kaashadaan nabadaynta iyo horumarinta galmudug waxaana uu ballan qaaday in xukuumaddu deeqbixiyaasha u shirin doonto horumarinta galmudug waxaan kaloo rabaa hadduu ilaahay raalli ka noqdo in aan ku casuumo beesha caalamka gaar ahaan deeqbixiyaasha oo aan rabo inaan halkan ugu qabto shir oo aan ku qabanno halkan codsigiina waa bilaabay anoo u dan leh codsigaasi in laga helo hadday ahaan lahayd gurmad degdega inay hesho dowlad goboleedka galmudug iyo horumarinteedaba sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaare Roble magaalada dhuusamareeb ka daahfuray qorshaha iyo naqshadda magaalada ra-iisul wasaare Roble iyo wafdigiisa ayaa socdaal dhulka uga baxay degmada caabudwaaq waxa uu ku sii hakaday deegaanka huurshe halkaas oo dadka ku dhaqani muujiyeen u heelanaanta dowladnimada iyo doonistooda adeegyo horumarineed oo ra-iisul wasaaruhu u ballan qaaday si weyn ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa loogu soo dhoweeyey caabudwaaq kumanaan dadweynaha ayaa isugu soo baxay fagaaraha weyn ee roob da'ay kuwaas oo marxabeeyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa caabudwaaq waa hoygii nabadda iyo tacliinta
aad ayaan ugu faraxsanahay. Waan idinkaga cudurdaarayaa waqtiga aan idinka soo daahnay, laakiin waxaad ii muujiseen soo dhoweyn aad iyo aad u sarraysa. waxaan kaloo idinkaga mahadcelinayaa horeyna aan u ogaa wadaniyaddiinna. waxaan leeyahay hantiyay macaan, waan midaan maasha allah. Ra'iisul wasaare Roble oo kormeeray garoonka diyaaradaha ee Cabudwaq ayaa ku dhawaaqay in dowladdu ay $200,000 uga qayb qaadanayso wejiga labaad ee dhismaha garoonka diyaaradaha Cabudwaq oo muhiimad weyn u leh galmudug iyo guud ahaan dalka. maanta waxaa farxad ii ah taariikhdayda markii ugu horreysay inaan imaado degmada Cabudwaq oo aan soo booqdo eerbor aad iyo aad u ballaaran oo adag. arki doontaan sida loo sameeyey xaqiiqdii oo ah si farsamo heer sare ah ayna isku tashteen dadkii deganaa kana soo jeedeen degmada Cabudwaq. waxaan leeyahay biyo sacbahada looga dhargaa ganacsatada Cabudwaq, ganacsatada galmudug waa inay u soo jeestaan siday gobolkoodii u horumarin lahaayeen. gaar ahaan waxaan leeyahay dadka deegaanka ganacsatada oo meel kasta ay joogaanba sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan kaga codsanayaa inay ugu soo jawaabaan baahidan taagan oo nuska ay marayso garoonkan Cabudwaq ee diyuuradaha. khayladhan ayaa isoo gaartay, kumana soo talagelin, laakiin hadda waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo inaan qayb ka geysanayo tabaruca garoonkan diyaaradaha ee degmada Cabudwaq, kaasoo ah $200,000. waxa uu ra'iisul wasaaruhu booqday farca jaamacadda ummadda ee magaalada Cabudwaq, halkaas oo uu mar kale carabka ku adkeeyey mudnaanta dowladdu siinayso tacliinta iyo jaamacadda ummadda oo isagu ka baxay 30 sano ka hor. ra'iisul wasaare Roble intii aanu Cabudwaq uga ambabixin dhanka cadaadu waxa uu booqday hoyga dhaqanka ee magaalada, halkaas oo uu kula kulmay odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo uu ka dhagaystay talooyin ugana warbixiyey xaaladda guud ee dalka iyo hadafyada xukuumaddu xaqiijinayso inta uu xafiiska joogo. waxa uu ku baaqay in nabadda la iska kaashado lana baajiyo dhiig dambe oo ay iska daadiyaan dadka walaalaha ah ee galmudug wada degan. halkani waa Cadaado, waa magaaladii saddexaad ee galmudug oo ra'iisul wasaaruhu tago isagoo safar dhulka uga yimid Cabudwaq. soo dhoweyn diiran kadib waxa uu ra'iisul wasaaruhu bilaabay kulamadiisa qaybaha kala duwan ee bulshada Cadaado. Cadaado waxay hore u ahayd xarunta ku meelgaarka ah ee galmudug. halkan ayaa lagu doortay madaxweyneyaal galmudug soo maray iyo mudanayaasha baarlamaanka federaalka galmudug ku matala. hal habeen oo uu halkan ku nagaaday waxa uu kala hadlay doorashada, nabadgelyada, horumarinta adeegyada bulshada iyo dib u heshiisiinta oo ahaa u bucda kulamadii ra'iisul wasaaruhu la yeeshay reer Cadaado. waxa uu dhex lugeeyey magaalada, goobaha bulshadu ku fiisato iyo ganacsiyada magaalada isagoo la sheekaysta dhalinyarada. ra'iisul wasaaraha ayaa dhismaha waddada laamiga ee Cadaado ugu deeqay $200,000 isagoo maamulka iyo dhalinyarada magaalada uga mahadceliyey dadaalka horumarinta kaabayaasha Cadaado. runtii farxad ayay maanta ii tahay in aan arko howl bilaaw reer Cadaado ay qabsadeen oo ah mashbiyadiga ama side work meeshii wixii lihi jiray, waddadina ay hadda bilaaw u tahay oo ay rabaan in wax laga saacido. waa shaqo xawli leh oo ay bilaabeen reer Cadaado, una baahan gacanqabaad ay ka helaan dowladda dhexe ee federaalka ah. insha allah waa dadaalaynaa, wax badan oo isku dayaynaa, dib ayaan ugu noqonayaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo insha allah inaan idinkugu tabarucayo $200,000 waddadan haddii ilaahay raali ka noqdo. idinkana waxaa laydinka rabaa inaad inta kale contribution ka guryahan quruxda badan maqaaradan oo reer Cadaado oo aan halkan uga jeedo inay iyagana ka aruuriyaan canshuurtii ayna geliyaan waddadoodii. hadda waxa uu ra'iisul wasaaruhu u dhaqaaqay dhanka gaalkacyo oo uu soo afmeeriyo socdaalkiisa Puntland iyo galmudug oo galay maalintii 8-daad. waxa uu sii maray deegaano iyo tuulooyin dhowr ah oo badankood uu ku hakaday si diirana loogu soo dhoweeyey. boqolaal dadweynaha ayaa safnaa jidadka si ay u soo dhoweeyaan ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Gallinsoor, Dagaari, Bandiiradle iyo deegaano kale ayuu sii maray ra'iisul wasaare Roble, halkaas oo uu ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed kuwa kalena ballan qaaday. ra'iisul wasaareena qaaliga aanu jecelnahay injineerkeena Maxamed Xuseen Roble, waxaanu ku nahay markaa
سيد كي أمرنايو ساتي أفريقان كو مدش كان كسبينو أردني سين كدريس سبعين إيش قرانك سو مالين يجن أصار سقيد كبير به أيكوا أنك لسوع على هيد سلام عاد أول ناقصد سطر جاني لافته كذا سو جود سافك سهل نوجو جدون أنتي وكجري سعداء الكيسة قال كعيوك وجهن وحو قرن يدو هكيي إنو حال ورايستو بلشاد ميغا كنور سيدا ويلشان حوالا نغطادا أو يغو برا اللاكو برا روغي رزلزار روبل أو أسو الدغي كل كلن كودا وقتي كوبان أيو لقاهتي إسيغو كو ورايستي حال كودا يوحا يكو تاميان وحانو مع سلامي يغو فرحسن قبل لي عجم عاد ديسمبر سديد يطبان أيو رزلزار روبل يوفدقي ساسو غارين مغالادا قال كعيو أو سيوين لوغا سوغي نصيب درو فالارقك حسادو كاقايستي انقرون او برشادو كلاها للاها عييكو غريودين سراكيل عيدان ايه مسولين كلاو اوقاران كامعنا وينوغو فاليه دعادة اسفوشو حومي كما جوجين ريزو الوزارها لما يستيركا سعوده الكيسا قال كعيو ايهوغو غرقل ايه حالة دقود وعوكا تعسييه غري ده ليه دي قرانك ايهوكو شهيدي قرح ارقك حسادا وعوكا قايب غري اسكودا وعوكا جيدي هذا القهرية قيمة له إنا لله وإنا إليه راجعون ومالين مدو مبدئة وأنكوه إني رجها ليياء وعيدا كقرن كصوماليا دها كعن حق درنا كل شيء إن شاء الله أنت نولا هاي أنت يقدم بأي سبب وحن لا يا هاي مرنبا كما هرينا إن أقارنا ولا لها يجا لهل كان كشه هيدي مانتا هذا واس بنستجيك ومضى صوماليات كانوا هريمت دينته كانوا هريمت حقه يجنا إن شاء الله كعنتين أيام كسولين دونا مركزنا حق أيه ضمبين دونا حق أيه جوريستو هدول الله سبحانه وتعالى إدمه وحنا أوصي وذي كل ما ذي قيبه كلا دوان إبرشدة قال كعيو أو جب جب ذي كل ده دارمي إني أمي دوبان لدا قالن كأرجع حسدة يين بتجليد الدجاج ندودا سدا عصو حكوسه إلا ذي سفر ذي ورجل زارة هدل كوكوم رئيس ده دولة جبل جدة دل كع قرشي سنو وائن ودوان بغض دولة جبل جدة أوصولي كجارين سعد الكيسة سمدان